ciidamada haramacad oo ay wehelinayaan ciidanka nabad sugidda ayaa shalay howlgal qorshaysan ka fuliyay deegaan ku yaala duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay fariisimana ku lahaayeen dagaalyahanna ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminayay howlgalka ay fuliyeen ciidamada haramacad ayaa sheegay inay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ku lahaayeen tuulada Caracase oo qiyaastii 30 kiiloomitir u jirta degmada Balad Xaawo. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, ayaa sheegay in howlgalkan ujeedka ay u fuliyeen uu ahaa sidii ay dadka uga dulqaadi lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, wuxuuna xusay in ay tegi doonaan goobo waliba oo ay joogaan Al-Shabaab.